xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasax la maqan inuu soo hadlo inta isku tarkoobi doona liisna waa la yeelin doonaa haddii alaymo aba balaawtay badana waqtigii la gaaro oo koorumkii la waayo xildhibaanada sharafta leh waad ogtihiin ummadda soomaaliyeed waxay noo dooratay iyo waxay naga sugayso haddii wixii loo doortay ummadda naga sugaysay la naga waayo waxaan noqonaynaa maaragtay dad waajibaadkii loo doortay gudun waayey baan noqonaynaa marka qofkii dadaalay oo subaxii soo fariisanayo waxaa sharaftiisa iyo maaragtay dhaawacaya kuwii walaalihiisa oo aan imaanaynin ayadoo magaalada jooga imaanaynin waxaa loo qaadanayaa marka baarlamaankii dhan inuu shaqeyn waayey shaqsi maaragtay xildhibaan ah oo isilqaamay saddex saacintii soo fariistay ilaa toddoba saac siddeed saac dad sugaayey oo dad waayey iyo kii uu imaan waayey haddii isxuquuq noqdaan isku sharaf noqdaan cadaalad dar taasaa la yidhaahdaa waxaan rabaa maanta idinka oo raalli ah xildhibaanada naga maqan fariinta inay gaarto xildhibaanada nala joogaan oo soo degdegsaday oo soo dadaalayn inaan u mahadcelino xildhibaanada heer hoosaadkan waad ogtihiin waxaa ku qoran yacnii xuquuqaha la leeyahay iyo waajibaadkana saaran uu kala cadaynaya iyo maca dastuurka sidaan haddaan ku socno waxaan noqonaynaa baarlamaan shaqeyn waayey baan noqonaynaa dadkan inay isdulsaarnaadaan ma aha xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad dalka iyo dibaddaba xildhibaan kasto ka mid a golaha shacabka asigoo fiyow asigoo fasax shaqo ku maqnayn asigoo maaragtay fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado arrintaas in laga waantabo oo la yimaado baarlamaanka la soo hadlo sacaddii lagu talagaalay la soo hadlo qofkan shaqada rabin oo maaragtay magac uun ka rabo waa qaldan yahay xildhibaanada qofkii dhib ku noqoto khiyaar uu leeyahay waa iskaga tagi karaa laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro xildhibaanada walaalahaada shaqadooda horyaamisa ma aha waan arrintaas waa nagu badatay dulqaad badan badan badana lagu soo jiray maalana shara dadkaan lalama tiigsanin sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambaysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno aan isxilqaano qof kastana sharci u hoggaansamo guddi waxaan leenahay nidaamkeen ilaalinayo oo guddi la yidhaahdo guddiga heer hoosaadkii anshaxa la yidhahdo ayaa jira nidaamka inuu ilaalin qof kasto asigoo o jooga imaan waayena waxa heer hooskeena qabo heer hoosaadkeena qabo yaan ku amalfari doonaa haddii aleyno qof kuma dulminayno waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay heer hoosaadka loo ansahiyey in shaqadeenu gudina loo ansahiyo walaalayaal waxaan idan leeyahay labaatan iyo koobintii sharciyaad haddaynu yaalaan toddobaadkii dhan waad ogtihiin saddexa maalmooda shaqada aadiin qabanaa saddex maalmoodkii guddiyid iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido shalaynu waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sidii loo jeclaa qofka xildhibaanada waayey wuxuu ismoodahay in maaratay dhibaato ku dhacday kii xildhibaano helayn inuu guulaystay oo guusha ugu dambeyn gaariya loo haystay wixii aad ogtihiin farxad aan ku farxanay midka lana doortay marka wixii lanoo doortay haddaan gudan waayna maxaan noqonayna ummaddii soomaaliyeed na soo doortay soomaanan qiyaamayno marka walaalayaal sidaa daraaddeed waxaan rabaa qof lagu xumaynayo shaqsi gaaree loolama jeedo xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa oo ugu celinaynaa inay shaqadooda gutaan oo imaadaan waajibaadkii loo doortay gutaan oo imaadaan anagu markaas had qofkii diido ini shaqa waajibaadkiis guto asigoo xanuunsanayn asigoo fasaxa ku maqnayn iska maqnaado waxaan ku qasamnahay heer hoosaadka inaan uhogaansamin ku qasbanahay sidaa daraaddeed guddoomiyaha golaha guddiga heer hoosaadka iyo macal guddigiis waxaan ka rabnaa liisiska inaad noo soo diyaarisaan si ana walaalaheen ula xisaabtano qaladaadka ku jiro marka maadaama shirki koorab la-aan u furmi waayey xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantihiin intii soo hadartay waa fasaxantihiin fadhigaan fadhigiis waxaan rabnaa xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasax la maqan inuu soo hadlo inta isku tarkoobi doonaa liisna waa la yeelin doonaa haddii aleyno aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaba waa isfasaxayna walaalayaal idinkoo raalli ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu